quraaday hor u wada waxaan halkan digniin uga diraya madaxweyne mudhiixleedkiisa dhamaade maxamed abdullahi farmaajo en waxaan uga digaya inuu hor istaagin gabadheeda cadaaladeeda oo ninkan saaxiibnimadiisa uuna fiirinin ee uu fiiriyo cadaaladda gabadheeda u baahan tahay oo hay-adda nabad sugidda dhexdeeda gabadheeda lagu mishimay taasaan uga digayaa gabdhaa qabtaa wiilalaa qabtaa caruuraa leedaa owlaad owlaad kama fiicno inaad fiirisid oo meesha nabsi iyo cuqubo kaaga imaanaysa aada fiirisid ikraan waa gabdhahaadii oo kale waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay markii adii canugkaada oo ilaa yowmul haada kaa maqan yahay adigoo kale isxisaabi sida adiga noqon lahayd yaan aniga maanta joogaa marka madaxweyne waxaan kaaga digayaa inaad aad u cadaali fali weyso ikraan tahliil oo owlaadooda kaleeta waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa dhallinyaradii shalay falka fooshaxun ku dhacay oo isxilqaamo saxafiyiinta ahaa oo sida xun dhulka loogu jiiday oo sida xun loo jirdilay oo qalabkoodii kaamirayaashoodii laga qaatay waa u mahad celinayaa iyagoo shucuurtoodii gabadha maskiinta oo dulman oo walaashooda u soo banaanbaxay shucuurtooda muujinayay sida xun oo loola dhaqmay aadan oga xumahay iyo gabdhihii iyo wiilashii soomaaliyeed oo saxafiyiinta iyaguna garab taagnaa iyagane waa u mahad celinayaa aad iyo aada ugu mahad celinayaa dhallinyaradaasna waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa shacabka soomaaliyeed oo walaalahee dal iyo dibad meeshay joogaan aadaa u mahadsantihiin maadaama aadna garab istaagteen maalintii ikraan la afduubay ilaa hadda aad ayaan idinku mahadcelinaa stiil waa u baahanahay inaad igarab istaagteen.